waxa maanta magaalada Boorama soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta ee Soomaaliland Dr. Ahmed Maxamed Obalas waxana su'aalka wafdigaasi uu ku tilmaamay inuu ugu kuurgalayo hawlaha caafimaadka ee gobolka Awdal sida ay u socdaan iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dhaqaatiirtaasi waxa kale oo gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliland uu sheegay in kormeerkani shaqo iyo xogwareysigani uu la mid yahay kii bishii hore ay ku tageen gobollada saaxil iyo gobolka Togdheer waxana uu sheegay in socdaalkoodu uu ku eg yahay oo keliya gobollada Awdal iyo gobolka Gabiley Dr. Obalas waxa kale oo uu sheegay in bisha dhammaadkeeda ay imanayaan 40 dhakhtar oo u dhashay dalka Soomaaliland isla markaasina dhaqaatiirtaasi muddada ay joogaan ay wax weyn ka qaban doonaan hawlaha caafimaadka ee isbitaalada gobollada ku yaala iyo jaamacadaha dalka waxa kale oo iyaguna kulamadii kala duwanaa ee ay la yeesheen dhaqaatiirta caafimaadka gobolka Awdal halkaasi iyaguna ka hadlay xubno la socday wafdigaasi oo uu ka mid yahay Dr. Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar oo ah dhaqaatiirta diaspora ee ka soo laabtay dalka Kanada isla markaasina ka hawlgala qaybta dhimirka ee isbitaalada Soomaaliland waxa kale iyaguna kulamadaasi ballaaran ee dhaqaatiirta gobolkan Awdal ay la yeesheen ka hadlay Dr. Saciid Axmed Walhad iyo Dr. Ismaaciil Maxamed Aaye waxayna dhammaantood ka warrameen hawlaha isbitaalada kala duwan ee magaalada Boorama ku yaala sida ay u socdaan himilooyinka iyo waxqabadka ururka dhaqaatiirta waxayna ku dhiirigeliyeen dhaqaatiirta kale ee aan isdiiwaan gelin inay ku soo biiraan ururka dhaqaatiirta Soomaaliland waana markii ugu horeysay ee wafdi ka socda ururka dhaqaatiirta Soomaaliland ay socdaal ku yimaadaan gobolkan Awdal waa caafi Boorama.